وسرد عافيماتك سومالي لان ايا حاريقا كترتاي إلا أفر حروما داري العافيماتو لغاهر قليا ديگانا دا شاشا عده ورابي نغاح داري يعبيا بوهو كاترسان قبل كتوك دار وسيركو حقانك وسرد عافيماتك سومالي لان نمعو حسين قودانو كترتاي حروما سي حاريقا ايا كاور بحسيو جيدادا كدن بيسا رسيطانك حروما هاني عافيمات تولوني كاسلامركا نشاكتا ان لوغا قول ايا سيدي بلشادة سومالي لا ارهرميقا هاي اي هالكو دوغو هالي لهايان اذيقي عافيمات بوحا هالوغو فاهيدة بدأي وعافيمات باند هالكا وحانو دي فرينا حروتي عافيماتك و احبرتي عافيماتك والوغو تلقى لي بلشادة رير نعوبيه يديقى مدك كوهر ريسان ودامي ini kefaidistan ma baahiyad badan baynu qabnaa runtii oo meel hoose ay ka bilaawday laakiin inay bilaaw fiican runtii inoo tahay in meel gaarsiin doona hadii ilaahay raali ka noqdo ee dhamaanteen aan dhexda u wada xidhanno isduwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Cabdi Yasiin ayaa ku tiraabay in deegaamadani ay ka mid ahaay deegaamadii aan hore u lahayn xarumaha caafimaadka maantana laga helayo buu yiri adeegyo caafimaad oo buuxa iyo agabkoodii isagoona ballan qaaday in deegaano kale oo ka tirsan gobolka Togdheerna ay sida ugu dhaqsaha badan uga helgelin doonaan xarumaha caafimaadka alxamdulillaah meesha weyn oo dhamaatay wixii ka dhimanna ilaahay waxa uu jeenay inuu qabsano inshaallah shan kala ku fikir doonaa hadii ay ka dhigo balla waxay ka qaadanay shada ku jirtaan waxay bilaabayaan bisha todobaad qaar ka tirsan masuuliyiinta wax garadka duqeyd iyo haweenka deegaamadeena ayaa soo dhaweeyay rugahan ee caafimaad kuna aamane wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland iyo hay'adda media way wada shaqeyn faa'ani ka dhacayso wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa u muuqata mid kasal gaadhay sidii bulshada Soomaaliland ay u wada gaari lahaayeen adeegyo caafimaad oo taama iyadoona dadweynaha deegaamadeena ay ka mahad sheegteen wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Cabdi Saqfar Cabdullaahi تلفيش كقرن كجمهورية الصومالي لان برعو